aedaul qunsuliyad bay leedahay markaa wa wey qodobkaas ah magransae dowladda imaaraadku ina arrintan ka dambayso imaaraadkwaa in magrns lagu mudaard safaaradiisa soma waa laga doonayaa inay maransa mudaharaadda waaweyn sameeyaan ooay arintan kasoo hor jeestaan arintan heshiiskan uu muuse soo galay shacabka somalilan marka runta laga hadlayo boqol kiiba san yosaga way ka soo horjeedaan in yaroo reerkiisa ah oo lacag la siiyey

shacabkaa soo baxay ortamaanta aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka ciise iyo shacabka samaroon labadaa reerna waxaanle markii hore siyaasada lagu kala qaybin jiray labadaa reer an waxaan usoo jeedinaya nyow iminka dambayda ka dhexaysa ciise iyo samaroon laba reer oo laysku garaacay noqon jireenoo kol oladan ciise ayu muse garabka saari jiray oo samaroonta waa la fugeyn jiray dhibaatooyn baa lagu hayay markaawaaan ley warbalmaanta heshiiy oo hal meel magraansaye u jeesta hal fiishan iyo hal aragtiyeesha yaan laydinkala qaybanin yaan magraansay akol boqoola la shirin halkaa a ka taagantii arintaa ka histaagin samaroon iyo ciise waaan leeya isku duubni soomaalioo dhan baa magraansay la rabaa in la mideeyo oo qadiyadan maraansy lag hay ay midayneysa waxaan aaminsanahay in nasri badan lagu helayo oo dhulkaa imia reserve area ama ogaadeen regn in dib soomaaliya usoo celinayso etoobiyana sidan ay iyagu isleeyihiin magarnesa waxbaa u dhacaya inaanay u dhacayn laakiin soomaali ay runtii ku midoobeysa arrintan soomaaliy o dhan ina arrintan ku midoobayso dowladeegaankna waxaaleya nimanka dowladdeegaanka koley imika tallaaba idinkuma qaadi karaysaan oo dee niman magrnsa etoobiya ka tirsan baadtiin lakiin waxaan jecel lahay in aat liast noqotaan cadowga gudaha cadowga gudaha macnaha waxa weeye

xogaha siisaan oo ogsi idinka khatartamagars adii etoobiya ay meeshaa qabsato dadka ugu <laughs> badan lagu dhibaataynaya waxaweye waa dee dadkaa dhex degan ama geri koomba haadaan ama dadkaa de magaes dowladeegaanka degan haaadaan ama kuwa kale oramada dee la jaarka a ahaaydaan dadka la dhibaataynaya haddii etoobiya ay saldhiggaa hesho waa dadkaas marka waxa weeye cadowga gudaho si daacado u shaqaynaya noqda yah reer magaras jigjiga iyo magarasa reer dss intaasaan iyaga leeyahay waxaanleeyay korisu qaada waaa kal ku daraya intaas waxaan ku darayaa horta muuse bixi gabolkiis waa dhacay mar haddii basabortkina laga qaaday de koley waxaan malaynaya mustabauqu doonanaya oo kii etobiyankabaa loo kenay angu saasan aaminsana basabor basabor la-aan ma ahaanayo dee etobiaa joogta meesha etbia ninka dee badda intaa leeg labaatan kilomitr oo badda ah o labaatan kilomitr oo beriga bixiyey etoobiya inay baasaboorkii u keento magars etobiyaanka waxba lama aha waxaa kaloo u soo jeedinaya soomaalida kale meel wolay joogaanba orta niyow qadyadan runtii waa qadiyad magarnea soomaali midaynaysa soomaai waxaa laga doonayaa inay runtii aad u kacaan oy magarneysa awood iyo unity muujiyaan meel walbana ay magaraaska ka dagaalamaan haddii nimankaa ciise iyo samaroon la garabstaagi waayana dee waxa weeye inagaa harane hadhow waxbayaan etoobiya meesha soo gashay iyo etoobiya soomaali kusoo xadgudubtay loo baahna dadka waxaad moodaa hadal bay kaga soo hadhay waa in qoriga la qaataa waa in nafhurid la sameeyaa sacrific wan la sameeyaa waxaad ii muuqataa runtii in itoobiyaanka siday isu abaabulayaan iyo siday u mudaharaadayaane runtii arrintan etoobiyaanku sidaa ay u dabaaldegayaan markaad aragto dii sababa diri dhaba meelahay de magaraansa joogaan iyo qaybta social mediya balatformiskoodu siday u wadaan arrintan iyo siday iskugu xirhan yihiin waad yaabaysaa ay u abaabulan yihin oo magaraansa a ugu faraxsan yihiin in heshiiskan lagu siiyey waxaa kaloo runtaaan idiin sheegayaa dad baan maqlayaa le orommadu ilaam kuwa islaamkaabayna taageersan

kuwan kale la socdaano qaar baa muslima muslim iyo gaal oromo iyo itoobiyaan waxay ka midaysan yihiin inay dbad helaan arrimaha diinta kuma adadka oo inagu dee sunni bay nahay shaafici bay nahay arrimaha diinta iyo qofkaas hadn qofkaas waa qof islaama wax weyn bay inaganogu tahay oo macnaha qofka islaamkaa dee islaamnimadaasa wax badan inaad dee u naxariisato ood magar soo dhoweyso ood marti soorto oo

مرك يويمه دين بقر كله نجري نجاش بقر نجاش وها بقر سلامة وحانوا ها بقر كي مرك يود نتين نبي صلى الله عليه وسلم وصلاة الجنازة على الغائب كت كذي أو أول من صلى عليه مرك التاريخ ده الأرقان يروح هذا أول من صلى عليه صلاة الجنازة على الغائب وحها نبي هو صلىه وحها بقر كله نجري بقر نجاش بقر كسوها مرك يود نطي نبي نروح وشايقين <applause> و بقر كسوها عاد ليهاي أصحابتنا وصارت يسوي الجريودين o yimaadeen magraansa ardulxabash oo markiiaada yimaadeen y nebigu boqorkaasu ka warhelay inuu boqor noocaas jiro asxaabtu usoo diray wy ku badbaadeenmeswaana lagu soo dhoweyy mra boaas iyo boqork ka damby melilig oo isaguna ahaania aamisana i dhulaylagay eyiima aaara badoo qura maahamanasomaiao Ma qura

etoobiana waad ogt waa dawlad cristan oo caalamko dhan baa ilaashada waa dawlada magas waa yuhuudda madobbala dhahdaa oo caalamko dhan imia hadi ma turkiya ay saldhig siino turkiya uu weeraro etoobia markiiba maraykan iyo israael iyo waxaasoo dhan way soo gelayn dagaalka marka etoobia waa wadan la ilaashada weyn hadii d wadamadaasdaalysamayn lahaayeen maas military bia ay samayn lahayen oo intaynu turkiya maadama saldhig soomaaliya kuleeyahay dagaalka toos noolama gelin karo turkiya haduu dagaalka soo galo waddamo kale ay soo galaan etoobiya toos buu maraykanku ugu garab istaagayaa iyo ingiriiskan iyo waxaan oo dhan waxaan xorriyadda ka shaqeeyao dhan markaanleey soomaaliya baddeeda la qaata maaha waxaas runka ma aha iyagu waxay aaminsan yihiin etoobiya inay tahay dowlad kiristan ah oo weliba raadhinka ah oo diinta kristanka ku xeel dheeraatay oo sida israailoo kale ah inay yuhuudda madow yihiin ba aamsiin marka dhammaan dowladahaas waa weyn oo dhan iminka dawladan the uh, brixayy ku biireen be, oo rusia ku jirto ayy ku bireen sidainagu uh, east african uh, community ayngu birna yagna brexi ugu biireen laakin iyaga badana mar walboo la ilaaliyaa etobia mar walba si guud baa loo ilaaliyaa o magarasay caalamku si guud bay maadaama ay halkan jabuuti ka xigto halkan somaliland ka xigto xaggan mawdamad slamk sudan ayd xadlleeyihiin waay ku jiraan bay ku jiraan aanlnlo ko dbad malaha markaa yaga xooga caalamkaoo dhan baa si guud u ilaaliya etobia oo magarans indhaha ku hayod loosoo weerarooo mar walba cidamo usoo diramas garab is imaraadki islaamka sheegany laftiisiba garab taaganoo madaradii ugu waaweynaa udhisayo oo lacag la daba taaganoo dhaqaale la daba taaganoo in badihi la qaato oo xaram lagu soo duulay waba kama gelin imaaraadka laftiisu islaamubaynku sheegnaa laakin mahanman magrad ammar u nisb sheegtaa maahan maamaka adlnmaagamaaaskuma jiraan or xiralale marka waaai seegayaa u ku soo gabagabeynaa ninkii muuse godkiisa biya kusoo galeen magaalada hargeysana caawo rasaas baa ka dhacday waxaan rajeynaynaa ninkaa muuse in berri lasoo afjaro reer awdalla shaqo wanaagsan bay qabteen oo maares iyaguna mudaaharaadku way ka sameeyeen magaalada boreme magaalada magaresa loghaya waxay li sheegayen dallinyaradii inay buuraha koreen oo caawa ciidamo loo kaxaystay oo la rabo in lagu laayo meeshaas waxaan rajeynaynaa in kacadoon revolution ama kacadoon isku xiran waa in la sameeya hal mar waay sistamkan meesha laga hor leexeeyaa haddii kale muuse hadduu meeshan inoo sii joogo etoobiyaan waxa weeye waxaan arki doonnaa isagoo meel wal oo soomaaliyaba qabsaday maaha inuu harge somaalilan dhan quran ma qabsanayo meel walbo oo la geynaya markaa intaasaan idku soo gaba gabaynaya assalamu alaykum raxmatullahi taca wabarkatu waana mahadsantiin